tissue ga manuda organ marka waa maxay organ waxa la yiraahdaa waa group of tissue that works together kooxo unugyo ah nudayaal oo isu tagay oo shaqo isku mid ah qabto waxa loo yaqaan organ ku ama xubin baa la yiraahdaa is an integrated collection of two or more kind of tissue that works together to perform a specific function organ ku is an integrated collection waa kooxo isu tago is urursaday of two or more kind of tissue kuwaas oo ah labo iyo in ka badan oo nudayaal ah that works together kuwaas oo wada shaqeynaya si wada jir ah to perform a specific function si ay u qabtaan shaqo cayiman for example tusaale ahaan stomach calooshu is made up of wax ka samaysan tahay all type of tissue nudayaal fara badan oo kala duwan bay ka samaysan tahay sidaa daraadeed waa organ xubin shaqo oo cayiman qabanaysa system waxa loo yaqaanaa habdhis baa la systemka ama habdhisku baa leeyahay group of organ waa kooxo xubno ah that works together kuwaas oo si wada jir u shaqeynaya to perform a major function si ay u qabtaan shaqo guud kooxo xubno ah haday isu tagaan oo shaqo isku mid ay qabtaan waxay sameynayaan habdhis for example respiratory system nervous system urinary system excretory system habdhis wada shaqeynaya ama xubno wada shaqeynaya bay noqonayaan skeletal system cardiovascular system ku waa leeyahay group of organs that works together to perform a major function waa kooxo xubno isu tago shaqo isku mid qabta for example tusaale respiratory system ka mid xubnaha habdhiska neef mareenka xubnaha habdhiska neef mareenka waxay ka starts from nose waxay ka bilowdaan afka aan ends to alveola ku dhamaadaan maxay alveolaha oo kiishaweedka ku dhamaada sida daraadeed wax xubno kala duwan oo xubno walba shaqo gooni ah qabanayso systemka waxa ka mid ah systemyada cardiovascular system habdhiska dhiig wareega ka mid waaye organism level ku waxa weeye waa noolihii waxa weeye samaysmay oo wuxuu ka samaysmay ka soo bilowday cell-ba ka soo bilowday cell-kii wuu koray tissue buu isu bedelay tissue-gu waa is bedelay organ buu isu bedelay organ-kii waa soo koray system buu isu bedelay system bala systemyo kala duwan marka shaqeynaya haddii ay habdhisyo kala duwan ama systemyo kala duwan jirka bini'aadamka ay wada shaqeeyaan waxay sameynayaan organism level noole sameynaya noole dhammaystiran oo shaqeynaya oo habdhisyo kala duwan laba sameynaya the various organ of the body from entire organism xubnaha jirka dhamaantood haday wada shaqeeyaan iyagoo habdhisi ahaan u shaqeynaya waxay sameynayaan organism noole sameynayaan noole okay inta waxa ka tagay marka introduction ka anatomy and physiology gadaal waxa ka hadal doona insha Allah anatomical terminology ereyada la adeegsanayo marka la qeexayo xubnaha jirka bini'aadamka la sheegayo anatomical terminology is a language of anatomy will probably be unfamiliar to you at the first luqad baa leeyahay ama erayo loo baahan yahay qof kastaba oo baranaya cilmigan inuu ogaado but once you have understood the basic word root combined word form prefix and suffix you will find the anatomical terminology are not as difficult as first laakiin waxa la marka aad baratid baa leeyahay maadada loo yaqaan medical terminology khaasatan basic word root ka marka baratid combined form ka marka baratid prefix ka suffix ka horgalayaasha iyo dabagalayaasha marka baratid waxa ogaanaysaa anatomical terminology inay sarreeyaan wax adag ee wax fudud ay tahay oo waliba aad waxa imagine garan kartid isla markaa oo fudud weey sawirkan hadii aan soo qaado labadan sawir waxa ka muuqda laba sawir ba ka muuqda labadan sawir ka muuqda waxa ka soo qaadan doona insha Allah afar calaamado si fiican fiiriya sawirka hore hadaan soo qaadano sawirkan xaqiisa sare qofkan magaciisa wax ku qoran superior agihiisa hoosena wax ku qoran inferior sida daraadeed marka la tilmaamayo qaybta sare ee jirka bini'aadamka xudunta wixii ka sareeya waxa loo yaqaan superior xudunta wixii ka hooseeya ilaa cagahana waxa loo yaqaan inferior halka marka waa anatomical position way positionka xudunta wixii ka sareeya madaxa waxa loo yaqaan superior caloosha waxa xudunta ilaa inta cagaha ka hooseeya waxa loo yaqaan inferior next image ka sawirka labaad hadii aan nimaadno sawirkan laba qayb baa isaga loo kala qaybiyay qayb hore iyo qayb gadaale qaybta hore anatomy kala ahaan waxa loo yaqaan anterior qaybta dhabarka oo baagana waxa loo yaqaan posterior sida daraad halka waxa haysanaa afar qaybood oo jirka bini'aadamka loo kala qaybiyay qayb waa qaybta sare waxa loo yaqaan superior qaybna waa qaybta hoose waxa loo yaqaan inferior sawirka hore ay noo sheegay sawirka labaadna wuxuu noo sheegayaa qaybta hore oo loo yaqaan anterior iyo qaybta dambe oo loo yaqaan posterior
sidaa daraaddeed waxaa haysanaa 4 qaybood jirka loo kala qaybiyey anterior iyo posterior. Posterior waxa weeye gadaal, anteriorna waa xagga hore, superior waa xagga sare, inferiorna waa xagga hoose ee jirka. waayahay body part region qaybaha kala duwan ee jirka loo kala qaybiyo ama regions qaybaha waxa weeye jirka bini'aadamka loo kala qaybiyo. The body can be be described to have areas. qaybaha jirka loo kala qabo laba qaybood, axial body part and appendicular body part. Axial body part is the part of the body near the axis of the body. qaybta xudunta jirka bini'aadamka ka sarreysa baa la yiraahdaa. This include qaybatan waxaa ka mid ah ku jirta head, madaxa ka mid ah, neck, qoorta ka mid ah, thorax or chest, xabadka ka mid ah, abdomen, caloosha ka mid ah, pelvic iyo miskaha. qaybaha kala duwan ee head iyo neck iyo thorax oo chest ah, abdomen, caloosha iyo pelvic waxaa loo yaqaanaa maxay? qaybta axialka waxa loo axial body part baa la. qaybta kale waxa loo yaqaanaa appendicular body part baa la. qaybta appendicular body part-ga la yiraahdaa is the part of the body out of the axis. waa qaybta ka baxsan maxay? qaybahan soo sheegnay. This include qaybahan waxaa ka mid ah upper and the lower extremity. qaybaha sare ee jirka iyo qaybaha hoose ee jirka waa labada lugood iyo labada gacmood, laga soo bilaabo lugaha labada miskood laga bilaabo ilaa iyo lugaha. gacmahana waxaa laga bilaabayaa garbaha laga soo bilaabo ilaa iyo faraha. waayahay it is customary to subdivide the abdominal area into the 9 region or more easily into 4 quadrants. caloosha waxaa la jirka bini'aadamka waxaa loo kala qaybiyaa 9 region, 9 qaybood baa loo kala qaybiyaa or more easily ama waxaa si fudud loogu soo kala qaybin karaa into 4 quadrants, 4 qaybood baa loo kala qaybin karaa. isku soo duuduuba jirka body part-giisa ama labada qaybood loo kala qaybiyo waa maxay? waa axial body part iyo appendicular body part. axialku waa maxay? waa head iyo neck iyo thorax oo chest ah iyo abdomen iyo pelvic. appendicularkuna waa maxay? waa labada qaybood oo upper and lower extremities. waaya casharkan waxaa kaga hadli doonaa insha Allah gabagabada oo noqon doona intii inuu ku dambeysay ee body balance and section. body balance and section qaybaha jirka loo kala qaybiyo iyo laymanka jirka kala qaybiyo magacyadooda. body balance waxaa la yiraahdaa laymanka jirka kala qaybiyo and sections iyo qaybaha. The body balance laymanka jirka kala qaybiyo are imaginary surface or plane waa leen khayaaliyeedyo that divides the body kuwaas jirka uu kala qaybiyo into sections qaybaha jirka u kala qaybinaya baa this helps waxayna ka caawimaysaa for further identification inaan qayb walba cadayno ama ogaano specific area qaybta ay ka tirsan tahay ama qaybta ay tahay. laymanka jirka bini'aadamka kala qaybiyo waxa kamid ah sagittal plane, waxa kamid ah frontal plane, waxa kamid ah transverse plane, waxa kamid ah oblique plane. afarta line baa jirka kala qaybiya, qayb walba wuxuu qaybinaysaa qaybo kala gooni ah. haddii aan sagittal plane ku horeyno, divides the body jirka wuxuu qaybiyaa into right and left. wuxuu kala qaybin laba qaybood, qayb right ah oo midig iyo qayb left ah oo bidix. isagaba laba loo sii kala qaybiyaa, mid waxa loo yaqaanaa mid sagittal plane, midna waxa loo yaqaanaa parasagittal plane. mid sagittal plane baa la divides the body jirka wuxuu kala qaybiyaa into equal left and right half. laba qaybood oo isla eg oo qaybinay midig tahay qaybinay bidix tahay. parasagittal plane baa line-ka la yiraahdo oo sagittal ka mid ah divides the body jirka wuxuu qaybiyaa into unequal left and right. laba qaybood oo isla ekayn oo qaybinay bidix tahay qaybinay midig tahay. laakiin sidii caadiga ah sagittal plane-ku jirka wuxuu qaybiyaa right and left, bidix iyo midig buu qaybiyaa. frontal plane haddii aan soo qaadano divides the body jirka wuxuu qaybiyaa isaguna into asymmetrical anterior and posterior. laba qaybood buu kala qaybiyaa, qayb hore oo anterior iyo qayb posterior oo gadaal ah. transverse plane haddii aan u tagno, the transverse plane line-ka la yiraahdaa divides the body jirka wuxuu qaybiyaa into the upper and lower body section. laba qaybood oo maxay yihiin? qayb sare oo upper ah iyo qayb lower oo hoose. qaybta upper-ka waa maxay? waa superior, qaybta lower-ka waa inferior. oblique plane lakabka la yiraahdaa divides the body jirka wuxuu qaybiyaa oblique into an upper and lower section. laba qaybood oo an oblique aan isla ekayn, qayb sare iyo qayb hoose oo jirka aan isla ekayn buu kala qaybiyaa. sawirkan wax kaaga muuqda laba qof baa kaaga muuqda. sawirka labada qof muuqda wuxuu ka hadlayaa, sawirkan hore wuxuu ka hadlayaa qaybta sare ee jirka in la yiraahdo maxay? superior. qaybta hoose ee jirka in la yiraahdo inferior. line-ka jirka u kala qaybiya superior iyo inferior waa transverse plane. sida gudubka idinka muuqata, qayb sare oo wuxuu kala jaray superior la yiraahdo iyo qayb hoose oo inferior la yiraahdo. sidoo kale sawirkan qofka jirkiisa lagu kala baray isagana waa line-ka loo yaqaano frontal plane la yiraahdo.
frontal plane line-ka jirka la yiraahdo jirka wuxuu kala qaybiyaa anterior oo waxtay qayb hore iyo posterior oo waxtay qayb dambe. aad baa u mahadsantihiin dhegeysigiina. insha Allah waxaan ku xajisan doonaa xiisadaha soo socda casharkeena labaad casharo si fiican loo soo diyaaray insha Allah. aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.